ugu horeyn ilaah baa mahad iska leh marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimay magaalada muqdisho safar shaqo lixdii bisha oktoobar 2023. waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee muqdisho. waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyay caasimaddii jamhuuriyadda. safarkayagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay, waxaanu ku nimi caasimada aanu ka helay dowladda federaalka soomaaliya. wadahadal dheer oo uu ka waramay saaxiibkay wasiir fiqi kadib go-aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay waalkay. runtii waa go-aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hoggaaminayo. mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu hoggaamin doono wasiirka arrimaha gudaha mudane axmed macalin fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. waxaan si gaar u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan mudane axmed macalin fiqi oo dowr weyn ku lahaa wadahadaladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. aad baad mahadsantahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kani waa premier wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. premier wallet.